howlgalkani burburinta maanta ay ka sameeyeen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya xeebta Liido ee degmada Cabdul Aziz ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen in howlgalkooda ay ku burburiyeen goobo ganacsi oo si sharci darro ah loogu dhistay halkaas isla markaana intay ku gudub jireen ciidamada dawladda ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen qamri iyo xiyaabo kale oo halkaas lagu iibinayay howlgalka burburinta markuu soo ilaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Cabdul Aziz Roodo Cabdi Cali waxa ay sheegtay in howlgalkoodu ahaa mid ay kaga hortageen anshax xumada oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo korortay xeebta Liido ee degmada Cabdul Aziz ee magaalada Muqdisho waxay sheegtay in howlgalkani ay sii wadi doonaan maadaama xeebta Liido ay tahay meelaha inta badan degmooyinka gobolka Banaadir loogu yimaado maalmaha Jimcaha halkaasi oo lagu dalxiis tago hase yeeshee tilmaamtay in waxyaabo aan wanaagsaneyn dhaqanka iyo diinta Islaamka halkaasi lagu sameeyo looga hortagayo dhaqan xumada iyo daraaga iyo akhlaaq xumada iyo hagaajinta bilicda degmada Cabdi Aziz degmada Cabdi Aziz waxay marti gelisaa 17 ka degmo iyo nawaaxigeeda dadka degan ayaa u soo dalxiis taga ku dabaasha badda culays waxaana saaran aad u badan culayska labaad oo nasaarana waa mid sportska ciyaaraha ka socda oo dad gaaray 20,000 oo qof ay maalintii iimaanayaan annaga culayskaas hayno waxa noo dheer in ayaamahan ay ka soo cusboonaatay anshax xumo iyadoo la gadaayo calaqi iyadoo la gadaayo maxay ahay toole ee daraa kale iyadoo dabakaayooyinkan ay gadaayaan irbadaha la isku duro oo daraaga iyadoo maxay ahay toole ay fool xumeeyeen bilicdii ay lahayd ee degmada waxayna waa magaalada madaxdi waa degmada ugu weyn 17 ka degmo iyo Soomaaliya oo dhan degmada ugu qadiimsan waay in aan ka wada shaqeyno bulshada degan aan wada ilaashano quruxdeeda aan ka shaqeysano abnigeeda aan ka shaqeyno akhlaaqdeeda aan dhowrno daraagaan soo batay iyo calaqa la gadaayana si wada jir aan uga hor imaano gacmo wada jir ay wax ku gooyaan maamulka degmada Cabdi Aziz oo halkan ku dhameystiran waxay diyaar u yihiin oo mar walba u taagan yihiin in abniga laga wada shaqeeyo in la horumariyo degmada in aan ka shaqeyno bilicdeeda een ciidanka booliska habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin abniga iyo ilaalinta dad badan oo hubaysan ay yimaado dad ay ku dilaan laakiin 99% way qabtaan oo way hayaan dadka wax dilay 99% habeen iyo maalin waxaan ku jirnaa shaqo waa ka shaqo badanahay degmooyin kala waayo intaas oo qof abnigeeda in la dhowro oo degmadana sumcadeeda la ilaaliyo waaye waa idin wada salaamaynaa waxaan leenahay dadka reer Cabdi Aziz ka xumaanina waxaan sumcadiina ku dhisan waxa ku dhisan abnigiya ku dhisan daraag hadda waa meel walba waxa leeyahay Cabdi Aziz waa saan waxa ka socdana waxaan shaqul ku leenahay ma hadda laga bilaabo waxaan diyaar u nahay gacan bira inaan isaga qabanno wax kasto abniga ku ah dhibaato Roodo Cabdi Cali gudoomiyaha degmada Cabdul Aziz ayaa ugu baaqday saraakiisha ciidamada dawladda in gacan ay ka geystaan isku dhacyada inta badan kooxo ku labisan dareeska ciidanka dawladda ay ka geystaan qayb ka mid ah degmada Cabdul Aziz ee magaalada Muqdisho taasna ay sheegtay inaan loo dulqaadan karin waxa soo aray ciidamada militaryga waxa si qaas ah u lahadlaya taliyayaashooda culayska ugu badan iyo shaqooyinka ka dhaca degmada Cabdi Aziz waxa mar walba geysta askar ku hubaysan dharka militaryga oo u yimaada degmada qaabab kale oo duwan waxaan u baahanahay ciidanka amniga inay nagala shaqeeyaan siiba militaryga ciidamada sida sharci darrada maalin walba iyagoo hubaysan liido taagan kuna dhibaateeya dadka si culaysyada looga qaado xeebta Liido ee degmada Cabdul Aziz ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha inta badan maalmaha Jimcaha loo dalxiis tago inkastoo waxyaabahan ku wanaagsaneen diinta Islaamka halkaas lagu sameeyo Cabdiraxmaan Waabir warbaahinta Daljir Muqdisho Bishaaro macmiil adeega account akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay baahwadaagtay yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Djibouti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah hadaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado account akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank
ستيل عقوري جنتي وحانكو فودي بنكك السلام.